wariye sakariye maxamed ciise wadani oo ah wakiil wadeedka tv-ga caalamiga soomaaliya news magaalada warwil ayaa maanta gaarsiiyey 10 qoys oo danyaro iyagoo ah agoomo lacag lacagtan ayaa waxaa sakariye u soo wakiishay cabdirashiid maxamuud cali iyo roodo qoobyare oo iyagu markaasi doonayo in dadka danyarka inay kaga farxiyaan qiimada cuqaasha iyo agoontii qaadatay lacagtan ayaa u mahadceliyey dadkii la soo baxay lacagtan ilaahayna uga baryay inuu ugu bedelo xasanaad bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaa halkan lacag dhan $150 aan u qaybinaynaa 10 qoys oo danyara 370 shilinka soomaaliga ah lacagtaas waxaa la soo baxay $100 allah ajar iyo xasanaad ka siiye cabdirashiid maxamuud cali samatar oo ku magac dheer fifle kotona waxaa la soo baxay roodo maxamed cabdi oo iyaduna joogta danmark cabdirashiidna uu joogo sweden ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa agoonta ay maanta ka farxiyeen xilliga jilaalku uu adag yahay ee biyaya baad balalaa yahay in ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo hantidooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba ilaahay u barakeeyo waxaana goob joog nala ah sheikhulbaladkii magaalada hadiba kuloo yahay doctorkii magaalada cuqaashii iyo waxgaradkii magaalada iyo guddidii deegaanka dhammaantood markhaati bay ka yihiin in ubadka yar agoonta lacagtii ay soo wakiisheen anigu waa sakariye aan gaarsiinay ugu horeyn ilaahay baa mahad iska leh mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dadkan sadaqada la soo baxay ula soo baxay inay gaarsiiyaan dadka agoomaha ah waxaan leenahay maxaan kuu sheegaa meeshaad ka soo saarteen ilaahay wax ka kheyr badan ha idinku bedelo cid kastana waad bilowdeen cid kasta oo kalena waxaan leenahay waan ugu baaqanaa war sidaa dadka agoomaha iyo dadka liita iyo dadka jilicsan wuxuu soo tara oo maxaan kuu sheegay uga faa'idaystay adduunyadu waa wax yar baynu joogannaa shilinkan iyo waxana oo iska dhammaanayaan aye waxaan dhammaanayn waxa aad hormarsataan taas baanu leenahay waxaan kale oo aan uga faa'idaysanayaa guud ahaanba inta imaqlasa ama idaawanasa fursadan waxaan leeyahay waxa sida aad ka waraysaanba waxaa jira abaaro aad iyo aad iyo aada u ba-an baa jira meeshan la yidhaahdo degmada woodward gaar ahaan waa loogu soo guuray meelo fara badan baa laga soo guuray oo ilaa sanaag leh oo nugaal leh oo sool leh oo tog dheer leh dhulkaasoo dhan waa lagaga soo guuray wax allaale iyo wax adduunyaale hogol yar baa loo yimid hogash yaradna iska dhammaatay markiiba waa la laqay dhulka ay heshayna ma lahayn berkadana ma lahayn ceelalna ma lahayn mid gacmeed iyo mid kale oo rigin waxaan leenahay war dadkaasi mid adduun waxaan u malaynayaa dee ilaahay baa jira laakiinse xaaladdu xooluhu way adag tahay aad iyo aad bay u adag tahay waxaanana maxaan kuu sheegayay baadba intaan la gaarin biyaa baa ugu daran oo loo bakhtiyeeyaa naf iyo maalba biyaa loo bakhtiyeeyaa xoolaha iyo dadkuba biyaa ugu daran waxaan leenahay waxaan rabnaa maamulada hay-adaha bulshada deegaankan u dhalatay iyo ummadda soomaaliyeed ee kale islaamkaaba iyo guud ahaan dadka islaamkaaba war dadkaasi waxay u baahan yihiin dad riig deg deg ah bay u baahan yihiin idinka meel idinla joogaa ay idinkaga daydaan dhibaatada maanta jirta ka soo qayb qaataan reer burco ayaa wurur biyo yar u soo diray waa lagu qababay shalay iyo maantaba dee reer burco idinka haddii alla ka dhigaayo uga sii awleysan waayo dee ubadkiini iyo dadkiinii baa jooga inkastoo reer burcaba ay ehelna la yihiin oo ay dadkoodii yihiin haddana waxa weeye dee oodii abka dhow baa la yidhi waxa weeye idinkuna waad arkaysaan oo maqlaysaa in maaragtay reer burcaba ay u soo dadaaleen oo ay biyo la soo gaadheen markaa idinkuna sidoo kale iyo kuwa meelo fofog naga daawan iyo kuwa meelo dhadhow joogaba inaa dadkiina dhibaataysan haddii ay wax la liqa tahay iyo haddii wax la cabo tahay labadaba inaad arrintaa maaragtay aad uga soo diyaar garowdaan oo aad soo gaadhisaan dadkiina inta yarti waa wax yar 10 qoys oo agooma abaa laga xusay imise boqolaal oo agoomaabaa wurur iyo hareeraheeda jooga lama xisaabin karo wax la xisaabin kara maaha taasoo ay tahay oo la dhibaato nin baa warqoraacdu kululaayo markaasi wuxuu yidhi balxayn xaggeeda u dareerteena ka warrama waxaan leenahay maanta bal iyadoo dhibaatadaasi ay soomaaliya o dhan haysto hadda agoon yaroon aabalahayn iyo
إلهي ميسانك حسناتك هيدون كدرو انت إلهي وحنا رجينا يا مرتي قد قصص هذا الله بركيه إذن كان الله سبحانه وتعالى أبد كينا نها بركيه عذاب كان الله إذن كحوريه أبد كان إلهي هيدون كبركيه إن إلهينا إذن كأجر سيا إذن كصواب سيا انت سأل إذن كدو عيننا ما أنت سود يبتي إن العقد قدر كأن أقوان تو قيبنا إنه وبقول يكون دولار وود عيننا وحن وود عيننا إن إلهي ميسان كحسناتك وقدره هل كأي كسو سارينا خير وقليو مركا وحوهي إن ما سددت كان أغانتا إسكول لبيه البيتمي حقيق حقيق مركا لقا هدو حل لقا عبارها لقو ترو إسكول لبيه البيتمي ورها لوسو قرم ددتك أو بيا ما أنت أقوب باحي بضن ديقان ندن هدان ما أنت بيا لقيلين أو ريق لقيلين البيوت لقيلين حقيق عبسيب بضن بها لقبا ما وحوهيان عبسيب بضن بها نقبنا هدان البيوت لو قنتن ودتك الديجان كان يدتك دنينا يا ب وجنتن وبختي يا رحيم إله ما هذا له وحنا ما هذا علينا لبدي قف سعودي من العقتها وقيبنا يوري نسكري محمد عيسى أو كلاها عبد الرشيد محمد علي سبتر إيه هذا محمد عبدي إلهي وحنا لو قبرينا إنه ميسان حسنات كإلهي وو كريو أو بديو إلهي ساسان قبرينا وحنا كلا عصرينا دتك كريم ميل تشوجو een lacagta 300 ka ee 10 ka qoys agoomaha wax weyn bay u tarayaan maanta ku daydaan loon lahayn ku dad dalka waxa ka jira dhibaatooyin badan oo aad ka warheysaan waxaan codsaynaa inaad ku daydaan oo dadka kalawna oo sidaas oo kale walaal wixii soo gaarsay waxbay tarayaan dhib badan oo laga sheekeyo dalkan ka jira assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad arkaysaan sakariye maxamed ciise ninka la yiraahdo saxafiga sakariye wadani wuxuu halkan ku qaybiyay 10 qoys oo agoomaha buu ugu qaybiyay lacagtii qoyska walba wuxuu siiyay 307 waxa weeyaan waad aragtaan fayf la waxaanu leenahay ilaahay khayr iyo xasanad ku siiyo ninka aanu saaxiibka ahayn gabadhaa la yaado muxuu ahaay roodana waxaanu leenahay khayr Allah siiyo dadka kale ee qurbaha jooga ee wax haystana war dalkii anaga joogno waad aragtaan waxa ka jirana ilaahay unbaa ogey idinku meel qaboow baa joogtaan ilaahay idinka halka idin geeyay ilaahay halku halka keereeyba waa isku ilaah kaliye waray dadka u soo dadaalo $150 ay la baxeen wax weyn bay ka faa'iideen xaqiiqiyan marka laga hadlo waxaanu leenahay wax weyn bay ka tarayaan waxa weeyaan waxay gooyaan maanta wuxuu ka gooyaan saddex foostoobiyaan caruur agoon intay ku noolaanayso waad ogtiin iyo waxa weeyaan waxaan ilaahay khayr Allah siiyo fayfley gabadha rooda dadka kale oo ku dayda waa arin ku dayasho bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u duceynaynaa lacagtii aan lagu soo dhiibay sakariye maxamed ciise oo labadii qof ee bixiyeen in ajir iyo xasanad ilaahay siiyo wuuna na soo gaarsiiyey waana gudansiiyey bismillaahir rahmaanir rahiim lacagtii sakariye maxaa ciise nuu soo dhiibay labadii qof ee noo soo dhiibay ilaahay kan khayr iyo xasanaha siiyo lacagta qaato waa bisaa waa 300 iyo 700 sakariye loo soo dhiibay maxamed ciise wayna soo gaadhay si wacanaagu mihi waa loo siiyey waxaanu u duceynaynaa labadii qof ee la soo baxay xasad iyo xasanaad ilaahay ka siiyo cabdikariin axmed muse cabdikariin dawladda tv gaalay somali news warwar